mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida kala fadhigan ay maanta yeesheen ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaas Sulaymaan Maxamuud Aadan waxay sheegeen in guddi ka kooban afar guddi ay u kala diri doonaan gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland gaar ahaan deegaanka Darar Weyn ee degmada Cilef Weyn ee gobolka Sanaag oo laba beelood diriir ku dhex marayso Sulaymaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo ugu horreyn kala fadhigaasi furay waxa uu sheegay inay dhowaan bixi doonaan guddidaasi soo dejin doonaan xaaladda ka taagan degmada Darar Weyn ee deegaanka Cilef Weyn gobolka Sanaag way nagii kala baxaynay wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba wufuuddii waa idiin si maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho siciid baa hadda halka ku haya waynu yeedhinaynaa berri waynu kala maqraanayna saa dambe bixitaan haddii alla yidhaho geestiisa siciid jaamac cali guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa waxa uu akhriyey xubnaha qaybta ka noqon doona guddidaasi laba wakti oo loo kala dirayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee Cilef Weyn arrinta ka socota midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii xariirada ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in la soo marmaro burco iyo duleedkeeda oo la soo dhandhaliyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladooda yihiin wakti burcaa iyo mid isaguna boora maaha waa afartaa wafti waxaan horaysiinayaa waftigii Cilef Weyn aynu u direynay wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu waftiga hogaaminaya Xasan Cumar Axmed Muuse Xaaji Cabdi Ducaale Cabdirashiid Shiikh Cabdulaahi Cali Maxamed Huluuse Bedel Shiikh Khaliifa Shiikh Xasan محمد شرف فارح فرحان عيسى ديني عبد الله هندي سعيد عبد الله ياسر عبد الرحمن قولن سليمان جرس ايو كحيجين كحوغيا عمر محمد فارح وعبد السلام احمد عود عبد الشرمني سومالي كيبل تي في هرقيسه